نفسهم بدي السريال والله بدها تشهد بالسمبا تشهد بوضع برنامج كفن عقيم في الجمعة ربسة عن كل ايدي كونو اسبرغوا قدينا عسيا سبع كده شمر كده تمارو وفي وقت اسمه دعونا عيني هنا تمديد اسمه كده واقعي مدحقنا لدى سمال موسطي هي بوان جنيكا تمان ورد سياسة يالا كتابا أرفع والله حديرنا وحكترا حاجة كراها دي تمارو خلق بوان جنيكا أسعب سياسة aanu kuma tikaamin dad arrimahaasi aad ugu tuundalolo oo ka tirsan asxaabta iyo dad aqoonuna dhinaca shureeda barnaamijka waxaa soo diyaariyey xasan cali geele sidoo kale la diyaariyey axmed deda waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah maxamed xasan marka hore sidu soo dhawaada wartiyo madaxweynaha ukrain volodimir zelenski ayaa sheegay inuu dhammaad qaadi doono madaxbanaanida diimaha ee dalkiisa isagoo ku dhawaaqay qorshe uu wararada diimeed ee xiriirka leh ruushka uu kaga mamnuucayay inay ka shaqeeyaan gudaha dalka ukrain waxa uu ballan qaaday ilaamaha ammaanka ee dalka ukrain ay sii xoojin doonaan magaalada ay kaga hortegayaan dhaqaaqyada qarabiliska ah ee uu ku yidhi sirdoonka ruushka ay ku dhex wadaan gudaha wadaha diinta maamulka ukrain ayaa bawaan baaritaano ka sameeyey dhismayaal badan oo ay maamusho la-aan ka mid ah sida kiniisada ortodokiska ee madhabka ah ee kristaanka oo dhawaan la sheegay inay daacad yihiin kiniisada ortodokiska ee ruushka kiniisadani ayaa waxa ay si caysaga fogayeen inay xirga leeyihiin maamulka moscow tan iyo markii ruushka ku duulay ukrain baadariga kiniisada canterbury ee justin wilby oo doorasho ku jooga dalka ukrain ayaa indhihiisa ku arkay raadka dilal wadareed oo ruushka ku geystay laba magaalo u dhow magaalada caasimada ee kiyev hogaamiyaha musiibiyiinta angelgenka adduunka ayaa baraf yaalla buundada gurtay duristaaday iyadoo tani ay bishii maaj ahayd wadada keliya ee ka baxda magaalooyinka fuja iyo irbid kuwaasa uu haystay ruushku waxa uu sheegayay inuu daramay murugo weyn iyo naxariis badan taasoo muujinaysa in loo baahan yahay in la taageero dadka u halgamaya xoriyadooda waraysi usiyey b b c ga weldi ayaa sheegay in aysan nabad ka dhexbixi karin dowladaha ukrain iyo ruushka waa sida uu hadalka u dhigaya ilaa ay joojinayso dowladda ruushka beenta ay ku sheegayso falalkeeda oo ay ku jiraan xadgudubyada ay geysatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ukrain ayaa sheegtay in dhowr ka mid ah safaaradaheeda iyo xusuusdadaheeda ay ku leedahay qaaradda yurub loo diray baakado ay ku jiraan indha xayawaan maalmo kadib markii waraaqo banbaanooyin ah loo diray safaaradu ay ukrain ku leedahay iyo bartaamiyo kale oo ku yaalla dalka ukrain waxaa intaa lagu daray warka wasaaradda in baakadaha dhiigga faraha badan lagu dahaaray lagaa raaciyay fariin lagu siiyeyey ergada diblomaasiyadeed ee ukrain u fadhisa dalalka hungary the netherlands poland croatia italy austria iyo czech republic wasiirka arrimaha dibadda ukrain mr kuleba ayaa candhaareeyey waxa ugu yaray olole si abaabul loo qashigay oo argixin iyo cabsigelin ah oo ka dhanaa dalkiisa isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay inay iska caabinayaan gardarooyinka dowladda ruushka ammaanka safaaradaha dibadda ukrain ayaa wasiirkiisa kuleba tilmaamay in la adkeynayo hogaamiyaasha xisbiga talada haya ee a n c ee dalka koonfur africa ayaa isugu imanaya sidii ay uga wada hadli lahaayeen shaqdanka madaxweyne cyril ramaphosa waa kuxu soo baxday arbacadii ayaa lagu sheegay in laga yaabo inuu ku tirtay faray dadkiisa oo uu jeediyey sharcigii si uu u maareeyo dhac ka dhacay deertiisa wuxuu kuu diiday inuu kalab sameeyey madaxweynaha hubintila'aanta siyaasadeed ayaa sababtay islaamiyada suuqyadu hoos u dhacaan kadib ay dib ugu soo noqdaan heerkoodii inkastoo ay jiraan warar sheegaya in laga yaabo inuu weli sii sarbeeyo xaalka suuqyada wasiirka maaliyadda inoo dodonwana ayaa sheegay inuu doonayo inuu u gudbiyo ganacsatada suuqyada iyo dadka kalada inay isdejiyaan oo ay kalsooni ku qabaan suuqyada maadaama ay iyagu xaaladda haatan gacanta ku hayaan shirkada weyn ee tamarta ee total ayaa bilmaysa maalgashigii qorshaysnaa ay ku sameyn lahayd saliidda iyo gaaska ee badda waqooyi ee britain boqolkiiba labaatan mis
sadex sano oo soo socda waxay ka goos qabtay shirkada go-aanka maamulka London ee ah in la kordhiyo canshuurta tamarta dabaysha ee shirkada ahaa saliidda iyo gaaska laga bilaabo boqolkiiba 52 ilaa iyo 35 boqolkiiba mar uu kaca soconayo ilaa iyo sanadka 2028. Shirkada Total ayaa waxay sheegtay in hadda $100 million oo dollar ay ka dhimi doonto ceelasha saliidka ee badda waqooyi sanadka soo socda. Waxay ka codsatay dowladda Britain inay dib u eegto canshuurta tamarta dabaysha haddii qiimaha tamarta hoos u dhacdo. Saynisyahanada cimiladu ayaa waxay qaleeciyeen qorshaha haatan ee Britain ay ku bixinayso shatiyada cusub ee sahamada saliidda iyo gaaska ee badda. Ugu dambeyntii, taageerayaasha hogaamiyaha siyaasadda Afghanistan Gulbuddin Hikmatyar ayaa sheegay inuu ka badbaaday fujeydii markii laba qarax oo isdhiibaamin ah lala kaysaday xafiiskiisa magaalada Kabul. Kooxihii weerar soo qaaday ayaa la sheegay in la toogtay kahor inta aysan gudaha u gelin dhismaha. Laba ka mid ah ilaalada xarunta ayaa ku dhaawacmay qaraxa. Kaaliyaasha ayaa sheegay in salaadii Jimcaha ee masaajidka ku yaalla xarunta lagu tukaday duurjoogka ahaa Hikmatyar oo ah hogaamiyaha ururka Islaam. Ciidamada Taalibaan ayaa si dagaamay goobta ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Hikmatyar ayaa ah hogaamiye kooxeed hore lagu eegeyey inuu geystay gobodfallo. Inta waxay nagu dhan warkii aan dib ugu celiyo ama Sheikh Xasan Shiir iyo qeybaha kale ee barnaamijka Shiir maasalamteen oo nala socodsiinaya war jimco wanaagsan dowlad wanaagsan mar kale dhegeystayaal sidaan horey idinku sheegayba goobta jimcaha galabta waxaanu ku faafin doonaa arrinta ku saabsan ismarigooda in xasaasada ay ka tagay Soomaaliland oo ka dhashay damaanshaha sida jimhaynta iyo dhammaan xisaabta siyaasadda. Barnaamijka waxaa iigu martiya Silibaan Faarax Goob oo ka tirsan xisbiga talahaya Kuntiyo, Qaasim Suleymaan oo isna ka tirsan xisbiga Wartani, xamuud suleymaan oo isna qareen dhinaca dastuurka. Dhammaantiinba soo dhawaada madaxweyne. Waa tahay marka hore su-aasha ugu horeysa waxaan ku jeclahay in aan soo jeediyo xisbiga wadani umraha xidiinku hadda xisbiyadana gudiinina waxay ku agtahay dabyaaqada bisha marka uu dhaco xilligiina maxaa dhacaya xageed si aadaysa madaxweynaha caanaya isaga iyo deegaankiisa
dastuuriyan sharciyan hata waa intaa marka la yimaado xeebka doorashooyinka iyo qarsoonidooda qodobku lixaad xeerka doorashooyinka xeer number 91 ama qodob 9-2020 ayaa sheegaya qodobkiisa koobaad ee qodobka lixaad faqradiisa koobaad anidhaahda qodobka koobaad waxau sheegaya komishanka ayaa cayinaya buu leeyahay taariikhaha la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka dastuurka markuu leeyahy waa qodobka 8-aad faqrad xeerka markuu leeyahyna waa xeerka doorashooyinka iyada awooda cayimaya awooda cayimaanta dada doorashada iyagaa sheegaya qodobkaasaa sheegaya marka awooda ku siinayaa qodobka sidaan ka deehanayna faafaahintiisa awooda ku siinayaa komishanka doorashooyinka oolaha awooda qarsoomada doorashooyinka komishankii maxaa heleelay marka qoraal sida muddadana waa u sheegaya adul ka hor buu leeyahay mudaxadadka madaxweynaha waa inay sheegaan taariikhda la qabanayo doorashada komishanka wayna ogeynaa arrimo siyaasiya u baahan in lasla eego agaacida la ogan jabood doorashooyinku ayaa taagnayd komishanka oo dhamma jirmi waayey arrimo siyaasiya oo u dhexeeyey madaxweynahaasi siyaasadeeda ka dhacayay waddanka ayaa dhamma jiri kur waayey todobada xubnaad ee komishanka mar dambe oo laba todoba kusoo wareysa sidaa furaya ayaa dhamay jirmay komishanka doorashooyinku dhamay jirmay komishanka doorashooyinku walaa way hadleen waxa ay sheegeen xilliga ay ku qaban karaan doorashooyinka waxa ay sheegeen 9 bilood inay ku qaban karaan taarifta ay hadlayeenna waxaa ka dhimay doorashada 9-4 doorashada madaxweynaha 9-4 isaa ka dhimay hadalka oran komishanka doorashooyinku sharciya wadu waa u baxsanaa qodobka lixaad xeerka doorashooyinka guud ee number 9-2020 faqradda qodobka lixaad faqradda afraad oo sheegaysa haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato in aanay ku qarsoomi karin waqtigii loo adkeeyey ama loo cayilay arrimo farsamo awgeed ama arrin kastoo u baahan xaaladaha kumasan xeerka wuxuu sheegayaa in la raaco qodobada 9-2020 oo dastuurka somaliland mudaxadoodka waa la kordhinayaa buu leeyay golaha guudkiga ayaa lala tusanayaa komishanka doorashooyinka markaas la tusanayaa kordhinta waxaa kala tusanayaa golaha guudkiga waana sii dhacday walaalay labada kore la kordhiyay sharciyan intaasaa waa tahay salabaan faarax salabaan mal ka waran arrintan bismillah irahmaan raxiim iraadoodu intay bilaabantay idima maqlayn hadda ka horto ilaa waqtiga mooyaane aad su-aashay weydiisay booda inteeda hore way dhaaftay taasaan ugu xumahay hadda su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay adigo dii aad tihiin iyada mudadiinu waxay ku agtahay bisha marka xilligiinu dhaco maxaa dhacaya haddee su aadaysaan waa tahay kaasim aan ku laabto kaasim haddii aad tihiin iyadu waxaa laleeyay waxaad ogaateen inaad joogaysaan sababtaasna waxay keentay in marka doorashadii ay dado idinkiiba mararka qaar arrintu ay idinka dhimaanaysa ayay leeyihiin marka maxaad ka leedahay arrintan xisbiyada haddii aad tihiin waxaa laleeyay waxaad ogaateen inaad joogaysaan sababtaana waxay keentay in lagu dhacdo doorashada maxaa ka jira arrintaas waxba kama jira xisbiyadu mar walba waxay diwaar u ahaayeen in la qabtay doorashooyinka dalka ka jira sida usoo kala horeeyaan sidaan la soconno doorashooyinka qaarna waa dastuur qaarna waa xeerar mar walbana waxaa muhiima in sidaa u kala muhiimsan yihiin loo kala qaado intaa waxaa ka sokeeya xisa waxaan u ogaan doorashooyinka inay sidaa u kala horeeyaan loo kala qaado oo loo kala qaado qodobka 9-aad oo dastuurka jamhuuriyadda somaliland ayaa dhigaya in doorashooyinku mar walba ay ku dhacaan kala wadaag dimuqraadiyada iyo hanaanka xisbiyada kale sidaa awgood mar walba xisbiyada waxay diwaar lahaayeen doorashadu inay qabsoonto iyadoo ay u dhacayso sidao usoo kala horeeyaan oo ah ka madaxweynaha ay hal saddex iyo tobankii november inay qabsoonto oo aan waxo suuragal kastaafa ku koobaan in ay dhici jirtay inay dhici jirtay doorashooyin hore oo la kordhiyo laakiin waxaan caddaynaynaa in doorashooyinka hore oo la kordhinayay
ayaxaaween doorashooyin laysla ogol yahay abaxaaween runtani ay ka duwan tahay oo aysan bixin xilligeedii ilaaiyo haddana ay ka jiro doorasho oo laysla ogol yahay xisbiyada duwaarka u ahaaween mar walba doorashada madaxweynaha waxay duwaar u yihiin ama u ahaaween xisbiyada kuwaa ogol marna ma bixin mana jirto meel ay xisbiyadu diidan yihiin in doorasho dhacdo iyadoo taagan yihiin xisbiyadu in doorashooyinkasidoo kale horyo loosha sida uu walaalkay garwaxan sheegay doorashada ku dhawaaqa jooga waxaa xaq u leh gudiga commishinka doorashooyinka sidaan la soconana markii loo gudiyo doorashooyinka waxay soo gudbiyeen dagaal bilow gudahood inay ka baran karaan doorashada ugu horreya kuay baran karaan ayka madaxweynaha iyo madaxweynuhu ma qabsoonin xukuumadda iyo xisbigeeda ayaa laga rabaa meesha ay dalka iyo dadka ku wada laakiin mucaaradka laftigoodu mara baa jirtay iyada iyo dowladdu isma taas badan uu dhex marayay banaanbaxii marka waxyaabahaasi u isbiirsaday ma laga yaabaa in ay horseedeen in doorashooyinkii madaxtinimada ay kuwii asaabta iyo wixii oo dhanba qasmaan ma laga yaaba maya maya doorashada dadku xor bay yihiin inay qaabkooda muujiyaan ay ku muujiyaan banaanbaxyo hadalla yaraar jubaan iyo waxyaalaha lamid oo dhan inay ku muujiyaan xaqda u leeyihiin asbaabtooda dhammaan dhawaaqyada kasoo yeedhayay xisbiyada mucaaradka waad maqlayseen wax kale kumay kala dhufayn waxay mar hore iyo mar dambeba ka digayeen in doorashadu madaxweynuhu waqtigeeda dhaafto iyagoo arkayay in madaxweynaha uu xukuumaddiisa aysan diyaar u ahayn inay doorashada xilligooda ku qabtaan mar walba waxay ka qaylinayeen waxa ahayd doorashada hala qabto waxay ka banaanbaxayeen waxa ahayd doorashada hala qabto maalinkii la rafaafuynayo dadkana doorarka awoodkooda waxa ahayd madaxweyne subxii tobanka november soo qaba doorashadii intaas islaan faaraxow adigu waxaa ka mid tahay xisbiga talada dulmiya marka maxay la tahay in waxyaabahan ay keenayaan ay kusoo noqonoqonaya in doorasho qabsoomayso guddigii doorashooyinka laftigoodu dhibaato ka timaado waxyaaba badan oo ay jira oo hadda taagan maxaa sababaya waxaa sababaya kow kolley aniga aragtidayda wax badan waa cadi somalilan doorashooyinkan iyo kuwa lamidka ay horay uga soo baxeen doorashooyin fara badan baa lasoo garay ilaa 2003 haddaana xusuusta baxeen kii ugu dambeysa waxay dhacday 2003 bishii may 2022 waxay doorashadii fasaareyda golaha wakiilada anagaan ka mid ahaa iyo dowlada cod somalilan markaa doorashooyinku marka hore kuma cusba waxaan filayaa dhinaca mucaaradka aan odhan karo xanuun bay u qabaan ku barisista kursiga ugu sareeya dalka ama madaxweynaha ama madaxweyneba waxay iska indhatirayaan alaaba sharcigu waxa u dhigayo waxa weeye anigoo ka xundoobay inaanay su-aalihii hore saaxiibaday kula jira qadka aanan xusuusan haddana su-aashaada haddaan usoo noqdo waxaweye waxay usoo noqonayaa waxaweeye kaindatriis fara badan iyo in la faal maro constitutionka iyo sharciga somalilan somalilana runtii siyaasadeeda waxaa nidaamka saasiga jamhuuriyadda somalilan waxaa saldhigu ah nabadda kala wadaaga dimuqraadiyadda hanaanka xisbiyada badan iyo dastuurka somalilan waxawey tobankii kanaba sharcigu waxaa u dhigayaa in la furo ururada ama nidaamka asxaabta badan ee somalilan waqtigeedii waqtigii hadda sanadkan buu kusoo beegmay haddana sharcigu wuxuu sheegayaa xeerku 6 bilood ka hor in la qabto nidaamka ururada waa iskaga soo baxayaan 3 xisbi qaran 26 December markay dhacdo liisamadooda ka dhacan xisbiyada sidaan hore kasoo sheegay waxay noqon doonaa xisbiyo ku meel gaar ah oo ku biiri doona 10 uruur hadda shuruudihii soo buuxiyay ee lasla shaada ku meel gaarka 3 xisbina waa 3 xisbiyo ku meel gaar ah 17 ayaa geli doona insha allahu tacaala tartanka ururada siyaasadda somalilan ee 3 xisbiga qaran ee ofishaalka usoo bixi doona ay kasoo bixi doonaan qoladan mucaaradku waxay ku degan yihiin iyo kooxintaaba baal maraya ta madaxtooyadaha lasoo horreysiiyo taasuna dawna kumaha qaranka
شعبك الصومالي لان شرعيقة جدك الطريقة شرعيقة ما جدتو باورك الصومالي دوان وحي إلاغيين من مدحوناها كمرية الصومالي يبقيدين كتان وطاقر مدحوني يبقيدين شرعي ونوحو ليها طلب كتب إستيقناك لان مدحوناها أصب يبقيدين كتلا صوت وارد دونا تلك المكو قدم هذا شنتي سنة يكا ياتيها يدونا حدي يتاسكاكا كورينا ولا قوتيها وحواتي كورا إذا أمينا كبتان من المدير وكريان ملحونا ملحونا إلى أن لقى يبقى سعجلنا بروفا تلك وقت قطور شدنا إيقوى مكا إيقوى وقت يكون أفضلك مكا وقت عند ابتريد حتى الشرعية هي ملامك أحركة ورشينك وقلوا معارف وأي وران أينا نوان سنة قاسم سليمان عبدالك سليمان فارح حوض مغلس مكا الحاد ليه بحي ونحنحي وصحيحي سبا شلدوانا وقام بطرب كالتدالات بسطور كالصومالي لا يمزيلوكي سبحي إن الصومالي لا نتيجة سنحي تلويباك ديمقراطية دي هناك تسيادة طبعا إنه حتى نبتال مرا طبق السوريا سبو الجاعي وحكومتي أحنا شلدوان قرن اللوبة روحي قرن أحوحا نتشيدا ديمقراطية فحسي ورا الكي وقامو فبحي أسوان كالنوفمبر حيا حسن بيكمحي الواقع كالنوفمبر أنا مرانا وحال كان يتعرف لها في مصر إلا وبعد حدو وطعنا وقصور بكل سنة هاي إنا وبعد الله سواحي بو وفسكيوبة وحيد والبو وخلق رابع حيثو ولما حطوه مدنسو حطوه مدنسو عطوه مهنو حطوه مدنسو حيد والبا وطالك كثير سكة خلقين حطوه مدنسو هاولي عالمي وعاو وطالك خمير في المدنو بكيين حيد والبا إذا ما حيد مدنسو واحد ومسكوك وضعه اللي بعد أنا تحفن أنا عيدي أنا أرانا واحد حيبا سعانك وطعنات كلاونا بيو ديمقراطية دا كلاونا بيو ديمقراطية دا وطبق كالتبالات وطبق عطينا أنا وحام الملوغي إن الجنباني بطرنا هاي تكسيرين حقيقيا وحووه هو ورشادة مدحوينة سبح يتنانت مدنبر بسواح توسنا ولاي حقا مدحوينة هلا وانا حيوه ورشا انتوار وحي ورشا انتوان هو حين وغضا قدان هو وحيرالا ملوغينا دا سبح المصر وأنا أقول أنا ما أعرف إلا واحد الله نقول ربع الله يلا عندنا نوفمبر وقت يوجي ولا جاري ولا على حاجة زي ما تقول إلا واحد الله بورشة من مرحونة يا بعد أحسن ورنا يبقى عيسى ورنا الله قرنا يا بس ما بيجي يحس بجوا ما أنت خلا ده هو يا أبو وجيه أنا سمعه ولا في سو أوراء بس ما هم ده سو يبقى وح أنا كبر من عينه أتوان بخشها يجد ما أتوه أتوان أوليهم أنا بعمري أنا بعورانينا أنا بعجو آمني أنا قرأت منه. وشلون يمكن طبعا هراء الشعبي كثيرا ما أعرف إذا كان بيكونني. سبعة أولاً كولا وبيضا حيث سلايسناي وحي أركيون من دورة شبك بحي رسولان كان مكان بحي بطوانا ويقوم بطلوان كتسوء الله بيريو أو أكي وحي كتبوا هو متعطي وحي وحي أفق مكان يجبون بيكونوا كتبونين هو وحي وحي دورة شبك بحي كنتم بنا وقبعين بعد الوقت بوضع وحوال بأولدين كان حلص أنا في مشي في دورة شبك فرنكا ثم نكون مصوب بارو كل جوه كتوات ولا حاوين هنا وبرشلة فوق عن كران كل جوه إن بدحوني الكاراتوري أو خلاف تحرور كاموري يحكي في أول نصو أما وحن نصو أما إن خلاف تحرور ناس يمكو يدو أبورين وحن نصو أما حبوزي أي صوت وقتين يعني بعدين كميشن كانوا صوت وراء معينة حاوين حبنا على السوق إن يتواني في شرق وباي أو كان أبولين وأخا حبنا كتبتن من دور شديد. هنا وقت مليون أنا سنتوقف وحيث حيفان الجوبي وضد دور خير وبعي وضمعي أو حيفان وقطعش أو كنت دون يوم وضوان. فبص الله بنا يا محمد لبنان بن أبي محمد دوبن لبنان أركز أمريكا دستوريًا أرجعناه جد بالاستخبار يا هاتو إن جدي كتب الوقت جد ليش بقى يا دي من أميني ومكا اللي في السوق في السوق عفوا أنا دستوريا سدى لوجي
waxa doorashada ku saabsan ee dibuudaca waa carqalada waa xasarada waxaan odhan karaa ururada mucaaradka weliba xisbiga watani cid ku weheraysa ma jirin marka runta laga hadlo madaxweynaha somalilan waxa weeye bulinka anagoo sharci dejinta iyo maxkamadda sadexaa dharaar ee qaranka somalilan ku fadhiyo qolo walba ikhtisaar gaara ay leedahay arrintan somalilan arrintan ka dhalan maxkamaddu wata ka maqlay waxbaana ka soo saaray golaha wakiiladu iyo ama guurtidu iyaguna xaqoodii waa jabaad kooli ka guteen wax cid gaaro ama xukumo lagu eegaya ma aha farsamadu horey ka soo xumaatay hadday hore ka soo xumaatana gadaal bay ka xumaatay marka waxa weye waxay hore usoo xumeeyeen inay marnabaal haddana cid kala dusha ka saaraan waxaan usoo qaadanaya doorashadii madaxtooyada ee 2019 sideetan kunba odbu xisbiga kulmiya ku ah ilaa hadda xisbiga wadani waxa uu leeyahay doorashada waa nala dhacay ama waanama ahaynay ama waacayn kara samad gara sideetan cod keliya ayaa xisbigii kulmiya waqtigii jiraaya laga helay maanta haddii lagaga helo 2000 cod wadani doorashada maxaynu tiran karaa inay odhan doonaan nafsixumo weye runtii xildhibaanku inuu sidaa hadlana waxa weeye inaan anagu haddaan xeerjidinay waxaa loo baahanya inaan xeerarka iyo dastuurka iyo sharciga aan abaalmariya aanu jidino siduu dhigay walaalkay garyaqaanka waa kule inuu garyaqaan yahay runtii wax badan siinay waan ku waafaqsanahay qoraa loo socon doonaa dalka somalilan khatarad iyo dib iyo runtii uma baahna waxa weeye danayayaashu waxa weeye 13 urur oo 3 kumeelgaar ay xisbiga kumeelgaar yihiin haddii wadani maqnaanayo hadduu jiiday haddaanu imanayo hadii wadan maqnaanayo waa tahay waa kusoo laaban doonaa kaasin horeyba marar badan bay u jirtay maartay kororsi waxyaaba la midaana marka tani maxaa ku cusub siba aan sheegay xaqiiqiyan walaalkay xildhibaan koox kama uusan jawaabin su-aaliga oo ahaa maxaa sameey doorashadu inay xilligooda dhacdo waa bur hawsh waa watan iyo xisbiyada kale ee mucaaradka intaa ka qaylinaya arrimahakan waan ka hadlayaa dhowr sano wuxuu igu raacay oo diray muddo aad u horreyseeda inaan kasii qaylinaynay arrimaha oo aanu dulnay ula soco in doorashada 2019 november xilligooda ku dhacay kama uusan jawaabin laakiin haddaan u caboowo bulshadeena dhegaysanay in qaar xisbiga wadani wuxuu lahaa hama buuxiyo shuruudaha guddoo komishanka sare kama socotiin guddoomiyahan uu ka hadlayo uu lahaa guddoomiyahan ku dhegan mas-uul ka tirsan xisbiga kulmiye oo xil qaran tahay uu xukuumadda kulmiye awuu ahaa afkiisa uu kala xisheego inuu walaalkay sheego gudubacyada kambeya xagga ka dhacayna waan soo sheegayo komishanada kan lasoo doortay iyo waxa ka qooban muhiimadda ka dambeysay shacabka reer somalilana way ogyihiin uun waxay ahayd qalalaadka abuur iyo in la kootadheereeyo maanta haddii uu walaalkay koox ahaan lahaa dhinaca kale oppositionka ama dogida noqdo markaan xukuma fowdaado waad arki doontaan orayada uu maanta leeyahay isaga oo dib u dhameeyo orayadiisa oo si kale uga jawaabeeda kisa waxaan rabaa inaan umadda u caddeeyo dastuurka somalilan wuxuu farayaa shantii sano mar la doorto madaxweynaha shantii sano mar lagu doorto waa mal waxa uu tobanka kale ee ururada ugu degan yahay ama xisbiyada ugu degan yahay oo xeerarku soo xawaan halka haddaan si yar caddeeyo shantii sanaa la doorto madaxweynaha uruufa hadday yimaadaan la ogol yahay in madaxweynaha udigaseeskiisa la kofiyo ayaa jira ii ma yimaado ee ka mid tahay amni barro iyo qalalaadka noocaasi maya ma jiraan duruufihi noocaasi dalka kuma jiraan oo ma aysanina shantii sano ma laba wadatashi sida hore ugu cusubtay aan sheegay marka la arko duruufaha ee gudiga commishonka doorashooyinka qaranku ay arkaan inaysan kulmidoodkii shanta kane ee madaxweynaha ku qaban karin waxay u soo gudbin jireen ay kala kashan jireen waneeyayaasha siyaasadu ay kamid yihiin dhammaan xisbiyadu ay kamid yihiin sida awgeed waxa la isku afbartay ayay ahaan jirtay ma la isku afbartay oo kanba laga heshay waa maya hodanka kale ee xisbiyada ee laga hadlayo maxaa loo sameeyey maxaa furan sameeyey maxaa xeerka lagu waafajiyeyo qaabka loo yihi waxaa lagu sameeyey in ururada xisbiyada cusuba soo baxaay xisbiga uu doono maxaa ahaaday haddii uu maanta kulmiyaha uu walaalkay wax u hadlayo uu kamid ahaan lahaa in laba doorasho laba tan doorasho uu ku galo xisbinimadii waxaa lagu sameeyey shantaasana lagu sameeyey taa macnaheedu waxa weeyaan haddiisa madaxweynuhu farda xisbiyadana way kordhaysa
السلام عليكم والسلام يا بعد في السيدة وكل كتير كل البرنامج يبدي السياسة بقى عيدوا فلسطين خليج كده وشكل مجالد شوف عبيا كده عن كده الموضوع ولا هم في مرات السياسة ويش يعني وقع كده ويد فعال حماسا وانا اغنى هاي فعال كو بواتوين كوريه يا ان ارنك عسل لغتا وحسن مهمات هاي وحبان ان الشيس لغا جارة مورانك السياسة جاد ارنسك ومشكا هذه مدحوينها اللوك اللينا يبقى هي خادين تسليها اللوك اللينا يبقى وحاوان اكثر ان الشيس اي بشكوك احسن ان الكوة لجارة باقيسة سيبانك هي مورانك السياسة جاد معها ان وحبا صوت اللينا وانا اكثر دي مرعي وانين عاي كان ان حابد وتشوغا مجال برو تحيات من أولا الفمائلة المفدية أتيا وقايا قاسة الهدوكي بشين فاب بالعصور العقل أكا قوة حسدية في السيارة صدنا وقوية جي أي أي بشان أي بشان بار ونتي واحد صوى أي الوراك على قناة السيارة صدنا وقايا حسدية معارك أي حكومتها وقالي هم كي يقول ممي بعد اللي قلت أي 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 حسدية معارك أي حكومتها بقى سيدي أي وضع هذا القوة ما يسال عاير قناة السيارة صدنا وقايا حسدية تهلي عودي حي حكومتها أي حسدية معارك في أي تلك وقت سنتظر على الشراء الأولى كسرية أو وقت عشيس ويا أنا خد على لو هي بتبخر في سيتيت كأبا أن سوسري وأنا أسير في تي تي سي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تي بي سي وصل عنو في لبنان كده وقاعد هو عسير حاش عليه شو ما مزاج بس أبي عن طلبة عن كده صراحة مروان يا سيد سمعنا لك تعلم عود حياة سبيرة معارك وحكومة وقت وحيثلقك وحيثلقك ساس برادي ورشبا مدحوينه وعدستوري وقت جيبين والد إذا كنا تليسن رواي ستنا هتبقى استقرمه نقرأ لكن والد سياسي قراف سياسي على مطريقة إنو حيثلقك يوكتون ووطنك أمور سيدي فرفر يدي وعطو حالك كل وقت لن يوكتك وعيد ورشبا مدحوينه على قطو وعيد جران سيدي يقول لك وعيد تليسن كنا تجيب الآية فلنك سمي أوه يستوري يبقى هو حقلة فعاته وقت مصران وقتين جرام ورسوم كتاعية أصيح شيء حالك على رب العنف أي مساء سعر الله وقت ورشا ورراء يبقى هو سنة واحدة خيام بالسياسة فكرة كوبك سوديو محمود السلامان أردت أن سمالا أرى ما هو وقع بها في أي كفع بيس المحال وحليم بسم الله الرحمن الرحيم أنا مرنت من هرب وقضى علي كما بيكون الرئيس حكومة بلانت طلبة حكومة بحوانا مصبف وقربان تطوية هاي هو هاي خلق بعرض سوء فخصوين هنا ما يتفكر بالنوجي هنا نوح حوين يوح الله حلق يوحدين بس التناسل يقول لك لا يا مركب من داخل فلقوة بطنعه وانا حالة بك يا عنا مروسة بعيوك عنا نحلة بطرسة الرفع كناحة يا حبارين مروسة بعيوك لكن كل ما هم ماسا خبا تلقوان تلعفورة يوحل لغاية تلقعين لكن هروا بطا بعلي وطنك فتحلت الججار من فوقها حليبة سعيد عبارتان حالان كل الججار واحد يجب أن نشوف ناسكرا لحظة لنا نجد أسلاء هذا ويد عبي
وقت الغبن كرة
فارين لو ديار كروبي دي وان دلتو دعيسو في الربع دعيسو في مدعوينا دعيسو إنك يفوت لي كوديشين بدورشينكو فقال بلوض دو واحد كده واحد حمد طرفانو شاقي دي وان دلتو من قلنا والربي من قلنا عبين كو صوت بكتر فقال كده بلوض دشا فالضمادي جواب وحلا على واحد يبو يترامج حاكا لدلان تنيو وحان يتنى هلا قبتتينية فقال خلال بلوض دي دورشو ديار ديار معارض وهي مدعوينا بو ترينية هل شو ديار كروبي فما كغير كره كنسولي وعام وجيه شاكرة كنسولي رجي أكيد خبر قاسم بالكورن عدي سؤال كبيرات مثلا تبقى لقطو مثلا عدد براتان وشو بتجل حاوض نوج وحان تبين كم يكاي يجي تبينا عدو كم يكاي يجي تبينا هذا المال صور بحكم يجرون من كهر ليار بحكم طرف الكتاب واخ خلاف تسمح فرور الشراعي فرنوك كتاعي بدو كرمين فما بحيونها فهو هاشو بحيون في مطران بروني بعض هاشو اوجو دمبر فارواتي بيشو هاي تروبعة فرشون فوق الفرابو رعب فهو الدرانة وما هاي كان كما يسوي شوابن فتاو حلمو شو ميكا فرأيات مطولة ها ها إن الله شو شو مايو ورا الله سعونا ويو خيال حلمي عرين فهو كهر لو ورقاشي با وإتكناشي فهو مروا بطوحي بني وحد قرح سبوبا محارف ويهاي بطوحي أيهم صراحة طلقة أول طلقة وطلقة وبا كبر بعضنا واحد صراحة وفيها وان وما بنام في كل شيء وحش بيجي يا صراحة الله سبحانه وتعالى إنه موت كل ما هو ده بنام في كل شيء ولا شيء حش بيجي في كل شيء يعني ما بقول ما بقول حلو وان بحال الصوت البلاين عن لبور عريفان عن لبور فشان طلقة كم قصوى مكرا من الصوب وما قاعد كرام ولا ما بينك kulmi wuxuu ku noqday subaxna ugu baaqayna xiligoodu waa dhamaado la soo tay kuma baaqa la soo tay uu dhamaa shuruudihi loogu kordhinayna ma aysan buuxin asku soo noqdoon qabluba muurka qaba abu ciyo qarnaaba uu soo jeedinayo iyo qararta uu wadaan taasi soo tarikteen xabo doorashada sabab bilow bilow sabab ka bilow doorashada ma qabtin madaxweynaha doorashada madaxweynaha alla ka soo saal ka bulo doorashada madaxweynaha lagu qabto war baa loo waxa ka tirin in qosan programal kow oo qosan waxa waxaan u geeyay in sabab ka bulo doorashada madaxweynaha lagu qabto oo waxa ka dhawaaqay in uu sabab ka bulo doorashada war baa sabab ka bulo doorashada doorashooyinka ay faction in doorashada lagu qabto aan ka wasanay wana u tumay wana waxaan war walba ku baaqayna amaanka ku celinayo الله يسلمك يا با سمشن كورشين كحيوني على وقت ورشاد على حيوني وفي مرحوينها عن طول برارنا ورشاد مرحوينها أفعل بطول وإطاوة وبعثون ووعيات إطاوة وبعثون وحوونا بالتريد ويوان بكاو حالله في سوى النظرة شرق يبا وبسوطة بل كان لغو سوى النظرة وكما بها في سوى النظرة ممكن ذلك إلينا حالو ربا أو كغير إلينا عدود الدنيا محفظ يبقى ربي ثلاثة الله وحام وقلنا هم قيمة إن ناس الصراع لها الصومال وانا ايه الزكاة في السورة معاركة يهبامنا وان ضد الجن ومير قبع واركة وان ايه تنقلبات فها وقفة وضباطبع وطلق الكوضة السلمية وما بسيش اي كبب بابيان بطلو شعب وان اصنع بهم وحوالا عرابة اما وانا وما حسبوا وطلع لها او بلق الاسوريان وان كوكاغورينا مرولدونا واكو بركاغونا وكونا با وقتو بابو بمارو وحلو بدونا واه وما هو اغبان شكو وشروبها
maro goor socodsan waxa weeye fahamku mubatil jicel iyo wuu leexin karaa laakiin fahamka ay ka dhawaatay waxa weeye muwaadiniintii iyo tii ururada way ka horeynaysaa tamaato iyagana ugu dambeyn sagaal bilood gudahooda ayaanu ku qabanana midkii nacood iyo kii soo dhaweyn iyo kii kalaba fahamka doorashada kaa weeye walaaladay weliba qaasim hadii fahamkaasi laba aw kuma jirto fahm la-aan commissionka qaranka tafsiiraad iyo interpretation gaar ah way runtii uu ka heli karaa midka kale somaliland sida uu sheegay hadalkayga ama horaa loo soconay horaa loo soconaya ma ahan dagaal gacantooda sharciga ciidamada kama faraydo sori sharcigaa lagu socon doonaa dib sharciga ka faray kaana ma jirto wixii doorashooyinka ku saabsan sharcigu dhigana inaynu isu istiimino oo lagu socdo lagu dhaqmo haday xukuumadda tahay xbay xisbiyada mucaaradkay ayuu hadalkaygu ahaa laakiin hadalkiisa la-in baa ku jira la-in waxa weyn somaliland nabad tanaasul sidaa uu sheegay wax badan uu ka dhawaajiyey ayaa runtii ay ku soo xanama wax laala wax somaliland ka dhacaya ma jirto una baqan mayno runtii markaan usoo noqdo jawaabteeda waxa weeye xisbiyadu horaan u sheegay kalsooni daraa ka muuqata kalsooni darada ka muuqata waxa weye tii madaxweynaha uga muuqata haddii maanta la qabto tan kale ururada waxaan filayaa haddii ay leeyihiin madaxweynada kursigeeda maanta shacabki somaliland baan majority haysana dee maxaa kaygaha ku dhaqaaqay horaa iyadoo ucid iyo kulmiyo iyo urub bay jirto ayaa urub meesha uu ka baxay ucid iyo kulmiyo wadani soo baxay anabtii waxba kama duwanaso ha usoo diyaar garoonay doorashada iyadoo aan hoosi iyo dhibaato midna la raadinayn kalsoonida shacabka hata haystaana sagaal bilood gudahooda si madaxtooyada lagu soo qabanayaa lixda biloodo ka horeeya ururada kumeelgaarka ah kamid noqday xisbiyada kumeelgaarka dadkoodii doorashoodan haddii argeerasameen saxa wanaagsana ku tatamin deegaankayga doorasho ka dhici mayso somaliland gobol walba iyo deegaan walba iyo degmo walba waa la wadaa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 a
Barnaamijkeena dadka maanta ayaa isoo gabagabeynaya.